asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu daawadayaal dhegeystayaal idin ahaantiinba waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin guul wacan ku xirnaanshaha aad ku xiran tihiin janaalka Caaqil Yacko. waan filayaa in aad wax ka faa'iideen. waxaan rabaa in aan idiin soo gudbiyo qisadaynii saddexaad. ciwaankeedu waxa uu yahay qof abaal loo galo ma iloobo. haddii abaal lagu sameeyo mise maalin adigoo ay kugu taagan tahay lagaa fujiyo ma iloobaysid sida aan wada ognahay. qisadayna ayaa sidaas oo kale u dhacaysa. qisadayna ayaan gudagali doonaa insha allah. la socosho wacan. hooyo iyo aabbe baa isoo guursadeen. muddo sanadooyin kadib bay waxay dhaleen wiil. wiilkiisay haysteen bay nasiib darro waxaa geeriyooday aabbe. geeriyadii aabbe kadib hooyo ayaa u dhawar adeegtay in wiilkeeda ay koriso, ay geyso meelaha wax laga barto sida dugsiga, iskuulka iyo wixii la mid ah, iyada oo ay dhabarkeeda ku shaqaysan jirtay. wixii ay kasoo heshana ku maareyn jirtay iyada iyo wiilkeeda waxyaabaha soo food saaro. sidaasay u dhaqmayeen baa waxaa xanuunsatay hooyo ayaa xanuunsatay. xanuunso kadib bay waxay tagtay isbitaal. waxaa loo soo qoray daawo aad u fara badan, lacagteedana aysan awoodin. wiilkii yaraa baa iskuulkii ka joogay, waayo lacagtii ay hooyo keeni jirtay ma aysan haysan oo meel ay kasoo gasho ma aysan lahayn. hooyo ayaa xanuunsatay, wiilkii ayaa murugooday. daawadii warqada ku qorneed baa guriga iska taal. hooyana waa ay sariirtay iska saaran tahay. cunugii baa fikiray kadib waxaa u soo baxay inuu warqada daawada ku qoran uu qaado una tago isbitaalada magaalada ku yaala mid ka mid ah si loo soo siiyo daawada meesha ku qoran. wiilkii ayaa soo baxay, go-aankiisii ku dhaqaaqay. wuxuu imaaday isbitaal ka mid ah ama farmashiyo ka mid ah farmashiyihii ku yaalay magaalada, isagoo uu u dhiibay warqadii daawada ku qorneed. markaas baa loo sheegay daawada lacagteeda inta ay tahay. markaas buu yidhi waayahay waan dhiibayaa ee halii soo dejiyo bacna haligu shubo. markii loo dhameeyey hooshiisii ayaa waxaa layidhi keen haddaba lacagta. markii la dhaqay ayuu cunugii markii uu bacda gacanta ku dhigayba cunugii waaba siiba cararay. micnaha cunugii ayaaba cararay. farmashiyihii ninkii joogay ayaa waxa uu ka daba diray askartii joogtay farmashiyada ilaalinaysay. nasiib darro islamarkii waxaa lasoo qabtay cunugii isagoo la wado. ninkii farmashiyada ayaa loo keenay. isaga uu garaacitaan xag dhaaf ah. isagoo garaacaya ayaa nin farmashiyaha soo galay, isaga oo ka doonayo kaniiniyo iyo waxyaabo kale. farmashiyaha wuxuu arkay cunugan oo si xad dhaaf loo garaacayo. markaas buu yidhi war waa maxay sida aad u garaacayso cunuga? markaas buu yidhi dhakhtarkii ciyaalka sanadkan waa kuba tuuga ah. hadda cunugan wuxuu yidhi daawo ayaan rabaa ii diyaari. lacagta ayaan u sheegay. wuxuu dhahay waa diyaar. markii aan siiyey daawadii aan dhahay lacagta keen waaba uu cararay. ninkii baa yidhi hadda maxaad ku haysataa cunuga miyaad ogtahay waxa uu geystay inuu daawada ka qaato uu la cararo? markaas buu dhakhtarkii yidhi maxaa iga galay waxa uu geystay iyo balse waxaan ogahay in ay tuuga yihiin ciyaalkan. ninkii baa yidhi haddaba maxaad ku haysataa cunugan ii sheeg. dhakhtarkii ayaa yidhi lacagtii daawadeyda ayaan rabaa. daawadan ma ku celinayo miiskii aan ka soo dejiyay, lacagtiisii ayaan rabaa. ninkii ayaa dhiibay lacagtii. markaas buu siiyey daawada cunugii. markaas buu ku yidhi wiilkaygiiyow daawada halkii aad u waday si toos ah u geey.
cunugii farxad isagoo la ilmeynaya buu soo qaatay daawadii wuxuuna u keenay hooyadii. hooyo markii loo keenay daawadii bay tiri, war halkeed ka keentay daawadan? lacagteedii maba aanan haysanin. wiilkii ayaa uga sheekeeyey qisadii dhexmartay isaga iyo dhakhtarka iyo nin kale oo daawadan ka dhiibay lacagtii. hooyo ayaa aqbashay daawadiina sidaa ku isticmaashay. hooyo ayaa caafimaaday. markaa bay saqa gashay shaqadeedii. iskuulkii buu ku laabtay cunugii. u dambeyn cunugii iskuulka waa uu dhameeyey, jaamacad buu galay. wuxuu ka qalanjeebiyey caafimaad dhanka iyo qaliinka wadnaha. wuxuu noqday dhakhtar caan ah laga yaqaano magaalada. waxay u guureen tuulo cunugii iyo hooyadii iyagoo ay furteen isbitaal. wuxuuna ahaa dhakhtar caan ah magaalada ilaa tuulada loogu yimaan jiray. nasiib darro waxaa jiriday ninkii hadda ka hor daawada wiilkii yaraa lacagta ka dhiibayay. waxaa loo sheegay in uu rabo qaliinkaasna uu sameynayo dhakhtar joogo tuulada. in loo geeyo dhakhtarkaas uusan sameyn karin dhakhtar kale qaniinkaas. waxay soo baxeenba tuuladii ayay yimaadeen. ninkii jirnaa iyo dadkiisii si toos iyagoo socda bay yimaadeen isbitaalkii loo soo tilmaamay. waaba waxaa jooga cunugii yaraa oo hadda ka hor uu daawada ka dhiibayay. markii uu arkay cunugii yaraa hadda ka hor daawada la siinayay ayuu ilmeeyey. markaas buu ku yidhi, adeer maxaa kuga dhacay? ninkii ayaa hadli waayey. waa loo sheegay halka laga haysto in uu u baahan yahay qaliin. si deg deg ah wuxuu uu ku fuliyey qaliinkii. markaas buu yidhi lacag yaana laga qaadin dadka kan, waayo abaal ayay ii galeen. abaalkoodana ma aqaan waxa aan ku gudo. qisadii ayaa intaa inoogu ag. qisada maxaan ka faa'iideyna? waa maxay faa'iidada ku jirta qisada? faa'iidooyin kooban ayaa ku jirto. sida waxaa ka mid ah in abaal marka lagu galo aadan iloobin iyo waxyaabo kale oo aan la soo koobi karin, balse halkan ayaan ku akeenayaa qisada. waad mahadsantihiin la socoshada aad la socotaan barnaamijyada. haddii ay kugu cusub tahay qisadan, like, subscribe dheh. haddii aysan kugu cusbayn, mahadsanid. anigu waxaan nahay caaqil yacko. adinku waxaad tihiin dhageystayaasha, daawadayaasha. tan ay kulanka dambeynaa intaan ku kulmi doono qisada afaraad, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. السلام عليكم ورحمة الله.